kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeel TV barnaamijku waa diirada shabeel waxaan xayaab dhaaseel guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxa kamida madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo oo ku sugan magaalada asmara ee caasimadda dalkaasi ee tiriyah ay waxa uu ka qayb galayay kulan ay yelnayaan madaxda saddexda wadan ee Soomaaliya eritriya iyo Itoobiya maxaa looga hadlayaa kulankaasi muhiimadda Soomaaliya u leeyahayna maxay tahay barnaamijka idinku ugu soo gudbin doona wasaaraha Soomaaliya madaxa Xasan Cali Qeyran waxa uu sheegay in xilligan laga gudbigay waqtigii dadka aan dalka u dhalan ee mas'uuliyad ka qaban jireen isla markaana hadda wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliya iyo wali mas'uuliyadda dalka ay u taalo jiilka hadda soo koraya ee dhalinyarada ah sidoo kale hay'adda OCHA waxa ay ku baaqday in tilaabo laga qaado ayaa ku degay qaybna ka mid ah wadamada geeska Afrika sidoo kalena tirada dadka barakacayaasha ee ka imaanaya Muqdisho ayaa sii kordhaya xilligan ayaa la leeyahay galmudugna haddii aan eegno qaar ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi galmudug ayaa waxa ay ka hadleen habraaca doorashooyinka madaxtinimo ee maamulkaasi galmudug qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diirada shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba hadii uu ku dhaafo hadii ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka shabeelle TV aga ka yanda wadiyaal waxay doon soo socdo qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya oo kulan uga qayb galaya magaalada caasimadda dalkaasi ee Tiriya balse imika diyaan eegno tirada dadka ku barakacay magaalada Muqdisho ee soo gaaraya ayaa tiradoodu aad u kordhay bana leeyahay tirada dadka barakacayaasha ay ka soo qaxaya dhulka miyiga ah ee soo gaaraya caasimadda Muqdisho ayaa si aad ah u soo kordhaya taas oo cadaadis ku sii noqonaysa caasimadda Muqdisho Soomaaliya oo horeba ay ugu yaraayeen kaabayaasha dhaqaale kuna sugan yihiin xaalad ay kaga soo kabanayaan 30 sano oo dalku ku jira xaalad deganaansho la'aan ah in ka badan 800,000 oo barakacayaal ah ku nool xero barakaca oo ku baahsan magaalada Muqdisho sida lagu sheegay warbixin laga soo saaray xafiiska duqa Muqdisho dadkaasi barakacayaasha ee ku nool guryaha caashadaha ka sameysan iyagoona haysta daryeel caafimaad ayna yartahay in tayada ay u heli karaan adeegyada aasaasiga ah ay u baahan yihiin ayaa lagu yiri warbixinta dadkan waxaa si xun u haya nafaqo darro baahsan sida ay sheegtay qaybaha cunnada iyo nafaqada u qaabilsan Soomaaliya dadkan ayaa u baahan in ilaa 700 oo goobood oo ku yaala magaalada Muqdisho waxayna ku kooban yihiin intooda badan goobaha dadka barakacayaasha ay ku nool yihiin caruur iyo haween kuwaas oo hal mar maalintii cunno heli kara dadka barakacayaasha ayaa haatan la soo gudboonaatay xaalad adag iyadoona warbixinno toddobaadyo soo dhaafay ay baahiyeen warbaahinta gudaha lagu sheegay in 10 caruur ah ay gaajo ugu dhinteen xeryo baraka oo ku yaala deegaanada kaxda waxaana ku jira dadka dhintay 2 cunug oo mataana oo hooyadood ay u dhimatay qarxii ka dhacay bishii hore dhibaatada ugu weyn ee haysata barakacayaasha ayaa iyadoo xoogga la saarayo xeryaha ku nool maadaama intooda badan ay degan yihiin dhul si gaar ah loo leeyahay sanadkii hore oo keliya 100,000 oo barakacayaal ah ayaa laga soo saaray xerihii barakaca ay ku jireen hadda ayaa waxa ay wajahayaan xaalad dhanka nolosha ah dadkani barakacayaasha ay ku barakacay gudaha magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu sheegay in xilligan laga gudbay waqtigii dadka aan dalka u dhalan ay maamuli jireen taas oo ula jeedo wakiilada ka socda dowladaha taageera Soomaaliya hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyay kadib maanta markii laga furay Muqdisho mashruuc lagu shaqaaleysiinayo in ka badan 340 dhalinyaro ah kuwa oo intooda badan shaqooyin tababaro ay qaateen kadibna soo bandhig hal abuurra ay ku shaqaysanayaan waxaana kulankan ka qayb galay mas-uuliyiin oo ka mid ah wasaaraha Soomaaliya iyo waliba qaar ka mid ah golaha wasiirada hadda waxaan la daawatan hadalka wasaaraha Xasan Cali Qeyre oo ka jeediyay madashaasi barnaamijka waxaa ka faa'iideysan doona dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood maanta halkan fadhiya oo dalka oo dhan ka kala yimid
حالی شگی این کوچه دو گوه ریسه برنامه چی که فایده سن دوتا این دت سومالیه و مثلا دمان سومالی اردن کنکریمی کمال دت سومالیه دوبار و همان تو برنامه چی که لغو بلاد دونا ویجی سکوه سده بقولی افرت نلیح دلی روا و کنکریمی گوبلی دگمویی ای کمی دین افگویه باید با براو عدالت بلدوین یه بورنه جوهری ورشف گرو قرنه یه پوساسو دو سمره یه گلکایو خوبیو یه گرعال اسمایو برعاق هرگیسه یه دگمه کمی دا دگموی کمی دا گول کبرانده مشروع ایسو که نای سومالی که کلتمید این تاسو گول یه دگمه وحاو اصانوی های سومالی نمو خرو مرک کسکو قیبا هاو مشروع علی اهمیت دا مالگینید اگر که سین ایا ایا با کمی که وحی سویجران بیره کلومیسی تمرتا یه تکنولوژیه نه فایدون که گار که آه مشروع هنه دل که یه دلی نه اولیه های وحان سلیه های وحا کمی ده کب انت دقاله دل که کب انت دقاله قویس که برشده حرفلو یه شقالو که مشغولیت دلیارده دگمه دنبیده ی حجر نمده و جهنت دلیارده مستقبلی فیا. الله بنانی یوسف الله شلون نرلر ی آبوري اوروره جناسی ی اسکاشتری. شدت درد من تو هنام انسان های این اتهای مالن کتیل مامن مالنی هم سومر نی وای وحی جیفت جناح ستا سو مالیت ویسی سو حل قامی این ایفجی گلیان دلیرم یا مال گلیان دلیر داس وحمو غطر جیل وای بلیو مشروعانی وحاو موجینا یا همی ایدیو وحان لانا رجعين وآي هالكن وحا إسوبي مدبليرا وحان لانا رجعين وآي عيدن كان مانتا سوماليات مرح دي سائي عدود دي سنة وابليرا وحانا عيدن كاس لغاية سنة يباركي وبدن بيسي لأنه قول لك عشان إنا صاحب الله مديش عالم كواي دولد مرايكي كوكو رئيسو دیو خداين عصریسان سبب تو آه دلیل راست ایران که کوچیکتر هم میگویی و میتکد دوام هم میگاری گه سرده حالا این دولت سومالیه یه انتقال تاین ایران که کمش کلسیلیم شکابو ارگه گه سرده حالا کمش کلسیم تای سیدیو بابین لحیان مستقبل که دلیل راست بود ارنو گرین نهایان فجل کوسو کرده لیکن دلی ورده حلکن فرده دا ایو عیدن که نبا مرنا الگه گهسه کما اقبل دانان هدف کل قرآن وحان لان نه رجو وایو مرکو اسبوعیه دا ساس عدا وجه دا هره ادین عفیس که لگلو و دلکا وجهی سکواد و دینت لگا عفینا ایو ایسو حقی قودو اسبوعی و ساس علا و الهر دونا فرصبت دونا و کبهن دونا بغالها عبور دونا شقوین و حكد دور دونا ادجر و احبرشد ای عافمات کا حجن دونا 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 اون که دوباره فرصت ای دنیا بلکه نکو مالگشتو گناهستو گناهگو فایستان
نوسح للدونة تبدسكا إيه مدينة دالكنا وحنلانا الرجو وايو وحاو حسكا بدلين لقن كي دور ابنو وقيران الوقتيين إن قف ولبا وأشق ويد ولبا وهلو مشاركيسا لقا صوب بلابو كودي جنايو لابد يكون يتضبيه طبنكا بالولبا مركا يبنى تسدن كيل وحاجر ترجو وايو حالو صوخن عيا إن دول النمو أنا قد نايسن لكن لو قد نايو الشعب كصوماليا وحاجر ترجو وايو باليرو صوماليا وحيد باللابان إن يتعيد كان نقوان دول النمو لنا حساب طوان نبحو صوماليا وحامي غترجو صوبتها وحاسوحه في سنة إن يلدك ألمو مصر ناسقة لنا يرأيو كتكرفالك هنتيل دلوينا وحالي يا أيو حاجي غترجو وايا بل يرأي حد وحرفة بدا إيه هنك سرلا إسلامركا على الدون إياه مستقبل إفا يدستان وحالقي إيشيغي إم بقولكي بصدن إيهين قبل صوماليا صوبتا قبل أكسو بغن إياه وقان كدلك وإفتين كمستقبلك بطك يدلك صوماليا وحالينا الرجل وعلى بربغاغير أصب إيسيا صغير وقالك كسعلا وحاهمسيه دواء بالغربة وعطو سالة بارلمان كأصوب حدا لقد سيجل مدود بقول كيب اللحزن إيشان وبالغرب وحنا من زين عيني إلى الجهاي باللغة إسبدلك سياسة الدلكة سبب تاسدرا جيد يا دوارك دونتان إن كوي هوري كوي وينا بلين يرغا أي مردم مرول بيسكو بيان إن هوري سبايان اسمد الكاس إذن كنا وحادي تاين تينينا ديدان وعن الله يا هاي وحاجي ارتهجو وعلى ترغا بلين يرغا وحبرتي يا دوك يانا حدا يكوس الدحج بارمان كوي سندي هوري وحصوبرتي وعلينا رجو وايضا الوردانو وحافر مي اندهو هدنا وحا يفهمين معنا يكفى بذو نبدا يدول ابن مدو رجو راس ايضا سي اذنك او اي مسؤولية اذنك سارن تاي اذ هدبا اوغا ميرا بلسان وعاد باتان دالنجرة الصوماليات نولوالبا الجوغان انا بغيمة وينو مفردان دلك يددك صوماليا وانا بباتان ان دلغرو لايدن دورايو وانا بباتان ان لايدن دورايو وانا بباتان ان اذنك لايدن سوغايو وانا بباتان ان الصومالي اذنك اذن شنسان ايسو وانا بباتان ان اذنك اذن ناولا ايان مرك مستقبل كود اللايغو وانا بباتان دلغرو ان لايدن هونيا وأيام نلشى يدور النمدو وقرؤوس بيه وعلى الدنيا حلكة يحولها أمد الصومالية إن ذلك اللي ينكسه ورجيه لو رجيت أولك الدور النمدى يدلكو معنى هذا معها كلية إن السياسة النقطة لكن أولك بغالها يديه سالي كجرتا أولك أقوام تالي كجرتا أود هالأمور كأي كجرتا أود أبادم كينا يسكدوبنان كينا أي كجرتا أود من منبنا أي كجرتا إسبرد الجود وعندين كهرسيد النغطان وضي خلق السمايو أي أود كجرتا وإن اللي ورد هالكا نسلو تميد وفرصد اللي يكون فرصد هالي دونا سندها سواسع ونجيري إنه إن بقلالكم أي جنعسي يوح برشئه فايديسين دوران مشروعاً ما انتبه له
وأنا لغتان إن دلك وجود دراني مرنا اليومين مرتا اليوم إن هذه كتيرين دخل في دلك إن هذه كتيرين دافتي مستقبل كدلك إن هذه كتيرين لوحي المضى إن هذه كتيرين دارتي علمك إن هذه كتيرين ديك يحرم نبا إن هذه كتيرين دعنتي عدوة إن هذه كتيرين ديك يحرم مركة هي باسمه من نبا الصومالية سيادو المرة بالسام هم ياسي يديني باس تلو روي idinku waa inaad ugu horeyntii gacmaha isqabsataan waana idinku ka bilaawdaan hadii kuwa kale heshiin waayeen inaad laabta isu xaartaan inaad idinku qalbiyada isu furtaan in codadna idinku yimaayo dambiyada iyo quusda rajo la'aanta iyo dugdhaca aad diiddaan dhagahana ka furaysataan dhalinyarada soomaaliyeed waa inaad aqbashaan soomaaliya hal dariiq keliyaha u furan waa dariiqa isbeddelka ay dhalinyaradu hormuudka ka yihiin waa dariiqa isbeddelka oo dhalinyarada iyagu ay leeyihiin waa dariiqa dhalinyaro tiraada annaga iskale dalka ka ah 75% waa la soo dhaafay waqtigii kuwa aan dalka iyagu lahayn ay maamuli jireen annagaana la wareegeyna oo ah milkiilayaasha waa mahadsantihiin soomaaliya nabad hay-adda OJO oo ka mid ah hay-adaha qaramada midoobay ayaa hadda waxa ay ku baaqaysaa in wax laga qabto anyaxa baahsan ee dhibaatada ku haya dhulbeereedka dalalka dhaca geeska afrika hay-adda isku xirka bini-aadinimada u qaabilsan soomaaliya ee OCHA ayaa ku baaqday in tallaabo degdeg ah laga qaado si wax loogu qabto anyaxa dhibaatada ku haya dalalka Itoobiya, Kenya, Soomaaliya kaas oo lagu tilmaamay kii ugu xumaa taariikhda Soomaaliya, Itoobiya, Kenya ayaa ku soo duulay anyax waxa uuna ka yimid dhanka lama deegaanka waana kii ugu xumaa muddo 70 ah ayaa lagu sheegay warbixin ay soo saartay OCHA sidoo kale warbixinta ayaa lagu xusay in anyaxa baabi'iyey 400 kilomitir oo dhul wax soo saar ah oo ku yaalla Itoobiya halka kumanaan hektar oo Soomaaliya oo dhul beereed ah iyo daaq uu waxyeeleeyey dhinaca kale Kenya wuxuu gaaray ilaa iyo gobolka Rift Valley kaasi oo dhulka ugu badan ee wax soo saarka beeraha Kenya ayaxa ayaa ku safri kara in ka badan 150 kilomitir halkii maalin iyadoona ayaxa lagu tilmaamo cayaanka guurguura ee ugu qatarsan caalamka ayaxa ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey waxa uu dhibaato ku hayay dhul beereed badan oo ku yaalla Soomaaliya waagaa ka indhaha wadiyaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle iminkana galmudugga xildhibaan mire oo ka tirsan baarlamaanka maamulka galmudug ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey habraaca doorashada galmudug ee la filay dhowaan in lagu qabto deegaanadaasi waxaan rabaa inaan akhriyo habraaca doorashada maadaama gudoomiyaha guddiga doorashada uu ii wakiishay inaan akhriyo waxaan ku bilaabaynaa marka ugu horreysa hordhac kadib markii xildhibaanada golaha sharci dejinta galmudug ay iska dhex doorteen guddoonka rasmiga ah ee golaha xildhibaanadu waxay iska dhex doorteen guddiga doorashada oo hoggaaminaya doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug xilka guddiga wuxuu noqonayaa fududeynta qabashada doorashooyinka daah furan oo xor iyo xalaal ah sida uu qabo qodobka 47 ee dastuurka dowlad goboleedka galmudug doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug farqadiisa koowaad madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug waa in ay doortaan golaha sharci dejinta dowlad goboleedka galmudug farqada labaad ugu yaraan 3 meelood
لبا تیرده گوید ایگوله شرایط جنت دولت قبلت کلم دو و اینک جوگان و عضاین تا دورش دم دحونه دولت قبلت کلم دو فرقاد سدحات و اینک مشرحین تو اصول جدیان فردی گوله شرایط جنت غیران توان حلبان گوله شرایط جنت دولت قبلت کلم دو قدر فرقاد افراد مشرحه مدحونه کس و این مشرح نمادي سجارسيا قلها شرعي دجنتها دولة قبلات كجلمود وإن وبرنامج كدور الشدة أصابن لقى قلها شرعي دجنتها دولة قبلات كجلمود مركها كدمنا مركها كدب دورنا يا يدور راعي قد سعد كان حرف كأي عضين تدور الشدة مدحوناها دولة قبلات كجلمود واقر سودي قلها شرعي دجنت دولة قبلات كقلم الجوحي مدحونا أدورنا يعني مرشح أكو جلست أغلبية السدح ميلات لبا ميلات ترد جود حلبانة قلها شرعي دجنت دولة قبلات كقلم هذه مرشح كقولش مواجه وح عضين لبعض لا قاضي يا أفرت مشرح وعد كبدن وحنا كقولش نيا مدحونا نمد دولة قبلات كقلم مرشح يهلا أقلبية السدح ميلات لبا ميلات عدد كثيرة جود إحمنها بارلمانك قلها شرعي دجنت دولة قبلات كقلم دو حرف كدي مرشح يكون جوليس كجوليس هو يعد بحين توريك اللباد وح عد بحين توريك السدح اللوق هذا يا لبدا مرشح وقو عد كبدن وحنا مدحوينها دولة قبلات كقلم دو كجوليس هنا يا مرشح يهلا عد هالدير 50 بلس 1 كثيرة جود إحمنها قلها شرعي دجنت دولة قبلات كقلم دو. شن دور الشدة مدحونا كحجين كدولة قبلات كقلم دو حلو مريا أفرع دور الشدة مدحونا دولة قبلات كقلم دو. قيد طلبات واجبات كشقة جد كدور شوينك. كو ديارين تجدول كدور شوينك. لو حقيقين تأجب كلوجا بعين هاي هولها دور شوينك. ديار ويهين أي ديار ويه. سدح وريتان كأكون كبنجيجا أو أي مرشحين تكب كب حين يان لعكتا جديجا أوج أميان إن لو قاضو إن لقى قاضو مشرح كست قبشة أراجيدا مشرحين حقيقين تا مشرح والبا وسوق وحي شروطه إيجالي مشرحين تا جكدا وترتمية لح وعيقلين تا كوسا أفتن هناك عد بحين تا أخا الرئيس دور الشدا تضوا حاضرين تحبناها قولها وكل هذا جوب جوكا معانتها دورشة هي أقلبية عد بحنتها سديد وبنت ترد حبناها عضينا يسيد أي عض يسيد أي عضتك أكلا جبتين سقال حل حلين توحي مرن أو كدعة عد بحنتها طبعا ترين تي أنسحين تعضتك لدي بي يو كل واقدة نتيجة دورشة كويد طبعا دارين تمشر مرشحين تكو جوليستي جوجوين كأي أطر تمين لبيه طبعا كل ما دكوا ديجو حي قبسوهم يان مركي أي جوف جوجيهين وغيران سدح دلول لبا ميلود أو جوديك خميدة سدحي طبعا لما كل ما دكوا ديجو وحاشر وحاشر قدومي قدومي جوديك هذو مقيني هنا بحجينك قيب تسدحات هب ماموس كدور الشدة كالفرد يشرك وحاسر رسمي أفرية قدوميها بارلمان كقلم دو كدي مركي وهوفيو تيرادة وكفر ميو كورنك لابو حلبان ندا سوجيدين يا مشرح مرشحة كما قيب نقون دو كما قيب نقون كران سوجيدين تمشرح كلي كودي دور شوين كوحا يصوبن ليان قاف كيود عيان دور شوين كيجا او فافا هنايا لمان تلابوين كالحريرة كيدي سعود كدور شوين كودون كبارلمان افر غوطة دور شادو حاكري بان تلافن ندى كاميروين كقلب الكترونيكا سيلو الى ليو ابسم سعود كدور شادا عدين توحا مركز تا وغو رينيا كدوميا بارلمان كيكوحي نديس لح waxaa ku xigaya xubnaha gudiga doorashooyinka todoba xaadirinta iyo lista xildhibaanada codeynaya waxa akhrinaya xubin ka tirsan gudiga doorashooyinka isla markaana
isla markaasna xubno ka mid ah guddiga ayaa ku dhawaaqaya magaca xildhibaanka codeeyay. 8 murashax walba waxa uu yeelanayaa wakiil u hubiya codaynta. 9 codadka xumaada waxaa isla xaqiijinaya xubnaha guddiga doorashooyinka. 10 tirinta codadka waxaa si rasmi ah u diiwaangelinaya 3 xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka iyagoo buuxinaya foomka tirinta codadka, waxaana goobjoogayaal ka noqonaya wakiilada murashaxiinta. 11 isugeynta codadka musharax murashax walba uu helay waxaa sameynaya guddiga doorashooyinka. 12 natiijada doorashada waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. 13 haddii tirada murashaxiintu u kala tartamaya jagooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka ay badan yihiin, dhageysiga khudbooyinka iyo qabashada doorashooyinka waxaa laga dhigayaa maalmo kala duwan. Ilaalinta anshaxa, qof walba oo saameyn toos ah ama mid dadban ku leh hannaanka doorashooyinka, ha ahaado xubin guddiga, murashaxa, xildhibaanada, howlwadeennada, goobjooge ama taageere, waxaa la farayaa in uu dhowro qodobada anshaxa ee soo socda. 1 in la ilaaliyo habsami u socodka howlaha doorashooyinka. 2 in laga dhowrsado akhlaaqiyaadka aan ku habboonayn ama carqaladeynaya goobaha howlaha doorashooyinka ku socdaan. 3 waxaa reeban bixinta, qaadashada ama dhiirigelinta laaluush lagu iibsanayo codad doorasho. 4 waxaa reeban dagaal, aflagaado, qaylo iyo wax kasta oo wax u dhimi kara dadka iyo hawsha socota. 5 in xil la iska saaro in hawsha maamul dhisidda u socoto si hufan, in guddiga doorashooyinka kalsooni lagu siiyo howlaha ay hayaan, faragelintana laga ilaaliyo. 7 kaliya waxaa si rasmi ah magaca guddiga ku hadli kara guddoomiyaha guddiga iyo qofka uu u tumado si loo ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta xubnaha guddiga doorashada. Wabillaahi tawfiiq, waa socotaa wiilkaaga. shuruudaha musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug isu soo sharixi kara muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha soo socda. 1 muwaadin Soomaali ah kana soo jeeda gobollada Galgaduud iyo Mudug dowlad goboleedka Galmudug, ahna muslim guta waajibaadka diiniga ah. 2 caafimaadkiisa maskaxeed uu taam yahay. 3 da'diisu aanay ka yareen 40 sano kana badnayn 75 sano. 4 in uu leeyahay aqoon aan ka yareen heer jaamacadeed ama waayo aragnimo hogaamin iyo maamul khibradeed oo aan ka yareen 5 sano. 5 waa in aan lagu xukumin dambi ciqaabeed. 6 waa in aanu maxkamad ku xukumin xadgudubka dhan ah xuquuqul insaanka. 7 in uu guddiga doorashooyinka usoo gudbiyo taariikh nololeedkiisa, keeda CV-ga iyo 2 sawir nooca baasaboorka. Xafiiska qabashada dokumentiyada murashaxiinta oo ku dhex yaalla xarunta Shiirkole wuxuu furan yahay 8 subaxnimo ilaa 4 galabnimo maalmaha ku qoran jadwalka doorashada. 8 in murashaxa u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu bixiyo lacag dhan 20,000, madaxweyne ku-xigeenkana $10,000. guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Salaam Oban, akoon number 33309 oo aan loo celin doonin. Qodobka 9aad oo ugu dambeeya, in uu barnaamijkiisa ama keeda doorashada usoo bandhigo golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug ka hor qabashada doorashooyinka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waaga keen daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan soo gaarnay sida wararkeenna aad ku daawanayseenba. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa socdaal gaaban oo ku gaaray dalka Eritrea, waxa uu halka kulan 3 geesood ah uga qayb galaya. Hadda wararkii ugu dambeeyay nala daawada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi hoggaaminaya ayaa gaaray magaalada Asmara, halkaas oo wada hadalo 3 geesood ah
oo kula yeelanaya madaxweynayaasha Eritrea mudane Isaias Afwerki iyo wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed. Warka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulanka uu ku saleysan yahay dhameystirka hanaanka iskaashiga dalalka gobolka sidii loo xoojin lahaa horumarka iyo xasilloonida dowladaha danwadaaga ah ee Geeska Afrika. Inta ay kulamadani socdaan ayaa madaxdu qiimeyn doonaan meel dalka tallaabooyin la qaaday si loo xoojiyo isu furnaanta dhanka diblomaasiyadda, socodka bulshada gobolka, midaynta qorshaha lagu wiiqayo la dagaalanka argagixisada iyo xalawalista caqabadaha ku xeeran iskaashiga dalalka gobolka. Wafdiga Soomaaliya ee ka qaybgalaya wadahadallada ayaa la wadaagaya dhigooda dalalka Eritrea iyo Ethiopia sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay uga go'an tahay adkeynta walaalnimada iyo horumarka ay ku tallaabsadeen muddadii la soo dhaafay, taasi oo xoojinaysaba lagu yiri in door muhiim ah ay ka qaataan geedi socodka horumarineed ee la hegsanayo. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Muddada uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku sugan yahay dalka Eritrea ayaa la filayaa inuu kulamo gaargaar ah ula qaato mas-uuliyiinta labadaasi dal. Haddaba daawad yar wixii kusoo kordha socdaalka madaxweyne Farmaajo uu ku taga dalka Eritrea waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan. Sidoo kale waxaa si toosa aad ula socon doontaan baraha bulshada aan ku leenahay ee Shabeelle TV sida Facebook iyo YouTube-ka. Barnaamijkii diiradda Shabeellena xilligan waa naga inta. Haddii uu ku dhaaf barnaamijka alla waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube-ka Shabeelle TV. Sidoo kale waxaa naga baari kartaa bogga Twitter-ka aan ku leenahay ee Shabeelle TV. Waan ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka diiradda Shabeelle. Shaqeeyo ilaa quruxi waa maa.